warsaxaafadeed ka soo baxay baanka dhexe ee Soomaaliland ayaa lagu sheegay sababaha keenay hoos u dhaca qiimaha shilinka Soomaaliland oo gaaraya 3% waxana oo u dhignaa warsaxaafadeedku sida tan waxaanu bulshada Soomaaliland halkan kula wadaagaynaa sababaha keenay hoos u dhaca shilinka Soomaaliland qadar dhan 3% laga bilaabo bishii sanad 2022kii 2018 waxa kamid ah sababahaasi ayaa warsaxaafadeedka lagu yiri koow dhaqdhaqaaqa dakada barbara oo hoos u dhac ku yimid kadib markii maraakiibta ay ka warheleen saadaasha duufaanada ku soo wajahnaa badda cas weather forecasting taasina waxay keentay canshuurtii iyo baahiyihii shilinka oo yaraaday laba ganacsatada bagaashka soo dejisa waxa ay u diyaar garoobeen soo dejinta bushcaradihii loogu baahnaa xilliga ciid al fidri taasi oo kordhisay baahida loo qabo doolarka saddex waxaa dhiiqada biyo ku sii shubaba warsaxaafadeedka lagu yiri laba ganacsade oo ka mid ah ganacsada qaadka midka kalena uu yahay ganacsadaha qaadka oo baahi weyn u qabay in uu degdeg u helo dollar ayaa sarifka ku iibsaday lacag dhan $40,000 taariikhdu markaa ahayd bisha shanaad 2022kii 2018 sarifku waxa uu maalinta ahaa halka dollar $9,750 balse qaadwaluhu waxa uu ku iibsaday halka dollar $10,050 oo u dhiganta kor u kac ku yimid dollarka isku iyo shilinka Soomaaliland isku beddelkiisa 3% iibkaasina marka uu dhacay waxa 2 saacadood gudahood iyaguna sicirka kor u qaaday sarifleyaasha kale maanta oo ay taariikhdu tahay 26 May 2018 gacanta dambe ee dollarku waxa wali uu kor u kacsan yahay 2.8% marka la barbardhigo sixirkii 2 May 2018 halka uu taagnaa labada ganacsade waxa ay saameyn weyn ku yeesheen guud ahaanba dhaqaalaha Soomaaliland gaar ahaana maciishada danyarta oo kor u kac ku yimid iyada oo lagu jiro bisha Ramadaan ee barakeysan haddaba baanka dhexe ee Soomaaliland waxa uu furayaa koow ganacsatada iyo sarifleyaasha in aanay dhaafin karin sixirka gacanta dambe ee baanka dhexe soo saaro maalin walba daily selling rate-ka ganacsadaha iyo sarifka ku xadgudbana waxa laga qaadi doonaa buu yidhi mas-uuliyiinta baanka dhexe ay yiraahdeen tallaabo sharciga waafaqsan oo ay ka mid tahay in ruqsadda laga qaado laba bulshada wax iibsata waxaa laga codsanayaa inaanay wax ku iibsan sixirka ka sarreeya sixirka baanka dhexe ee Soomaaliland subaxii ku soo diro fariimaha text messages-ka toddobaadka dambe mas-uuliyiinta baanka dhexe ee Soomaaliland waxa ay sheegeen in ay rajaynayaan in uu sixirku hoos u dhaco halkii uu taagnaa 2 May 2018 allaab mahadle waxa ku saxeexnaa warsaxaafadeedkaasi gudoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliland Cali Ibrahim Chama